inkastoo heshiiskan xalay dhacay uu yahay mid xal u ah uga cuda khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha ciidanka b s f maxamuud cismaan diyaano 24 November 2020, haddana warqadda kuma xusna mas-uuliyadda cidda qaadaysa dagaalkii ka dhacay boosaaso oo ay ku dhinteen dad shacaba, kuwana ay ku dhaawacmeen, boqolaal qoysna ku barakaceen, kuwana khasaare hantiyeed uu ka soo gaaray. Hantida guri waa iga burbur, dhimashada wiil 18 jira iskandariga ka baxay ayaa iga dhintay. Waxna soo waafaqa waxay idhaahda saasaa jidha, midna ma aanaan arag. Rajadii nagama dhammaan, rajadii kolna aniga igama dhammaan. 12 December ilaa iyo 23 bishaasi sanadkii tagay 2020, muddo 3 cisho ah oo uu socday dagaalka boosaaso, isimada gobolka bari oo uu horkacayo boqor burhaan boqor muuse ayaa go-aanka mandambeesa ka soo saaray xiisadii boosaaso ka taagneed, kaas oo ka koobnaa 6 qodob oo ugu dambeyntii dhinacyadu xalay ay aqbaleen. December 12-keedii 2020 ayuu madaxweyne Siciid Cabdillaahi Dani dagaalkii boosaaso kadib khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyey warbaahinta dowladda, mana uu sheegin madaxweynaha in mas-uuliyadda dagaalkii boosaaso ka dhacay dowladdu ay qaadayso, balse dhinaca kale waxa uu yidhi wixii dhacay waa in xalay dhalay laga noqdaa. Ma rajaynayo inay nagu reebto, ma hadho, ma rabo in dib loo milicsado. Dadka reer Puntland waxaa ka mid ah halkudhigyadooda xalay dhalay in laga noqdo. Waxaan soo jeedinayaa xadgudub kasta, cid kasta ha geysatay in xalay dhalay laga noqdo. Waxaan rajaynayaa in hore loo socdo. Waxaan rajaynayaa nabaddii aan ku baraarnay inaan soo celinno. Dabcan taariikhdu iyo waayaha iyo xisaabtanku way noo dameyn doonaan. Dastuurka Puntland qodobkiisa 18-aad ayaa qeexaya nolosha qofka iyo nabadgelyada jirkiisa. Qof kasta waxa uu xaq u leeyahay nabadgelyada jirkiisa iyo weliba sharaftiisa. Waxaa reeban dembiyada laga galo xaqa nolosha iyo nabadgelyada qofka, sida xasuuq, jirdil, xarig, iyo weliba dil aan sharciga waafaqsanayn. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, iyadoo dastuurka Puntland qodobka 18-aad ee aan sheegnay uu qeexaya sidaasi, dhinacyadu ma ku dhaqmi doonaan oo ma qaadan doonaan mas-uuliyadda wixii ka dhacay boosaaso? Xasan Heekel, Universal TV, Garoway.